waan oo wanaagsan dhagaystayaal kuna soo dhawaada qaybtii 105aad ee barnaamijkeena YouTube-ta nabada. Todobaadkan dhagaystayaal waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa xaaladaha dhaqaale iyo ganacsi ee dalka Soomaaliya iyo sidii dhiirigelin loogu sameyn lahaa maalgashi caalami ah oo lagu sameeyo gudaha dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa marti noogu ah wasiir dawladda wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dawladda federaalka ah ee Soomaaliya Daahir Cabdi Cabdullaahi iyadoo sidoo kale barnaamijka uu naga qayb gali doono agaasimaha guud ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed Cabdi Abshir Dhoore. Waa tahay Faadume, horta inta aynaan guda gelin barnaamijka ganacsigu runtii waxa uu yahay mid muhiimad weyn ugu fadhiya shacabka Soomaaliyeed iyo gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan la soconaa in tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1990-kii in qaybaha gaarka loo leeyahay ay kaalin muuqata ka qaateen bixinta adeegyadii dadku ay u baahnaayeen, isla markaana inay daboolaan adeegyadii ay bixin jirtay dowladdu sida caafimaadka, waxbarashada, isgaarsiinta, adeegyada bangiyada iyo xawaaladaha. Runtiina ganacsiga iyo dhaqaalaha Soomaaliya waa mid aad ugu tiirsan kaalmada caalamiga ah iyo weliba lacagaha xawaaladaha ah ee ka yimaada dalka dibaddiisa. Mahadsanid Guutaalo, hase yeeshee aan ku bilowno wasiir dawladda wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Daahir Cabdi Cabdullaahi. Wasiir, soo dhawow ugu horeyna bal nooga waran howlaha ganacsi ee dalkeena marka la barbar dhigo 2 sano ka hor, maxayse yihiin caqabadaha jira? Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Aad u mahadsan tahay anaga ku wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Runtii dadaal weyn ayay wadaa haday noqon lahayd dhinaca shuruucda, sida la socota shuruuc hadaysan jirin wadanku cid maalgashanaysa ma laha. Marka shuruucda ugu muhiimsan in imaanaha shuruucdii la fuliyo, la socoto hadda waxaa noo yaallo sharcigii warshadaha, sharcigii ganacsiga, waxaa noo yaallo sharcigii sumadaha laftarkoodii, waxaa jiro sharcigii ay dhahayeen sharciga shirkadaha oo baarlamaanku la yaallo haddii la yiraahdo September markuu furmo baarlamaanka la rabo in la ansixiyo. Shuruuc badan ayaa taalo, sida la socotid maxaa la yiraahdaa, waxaa jiro sharcigii insurance-ga hadda la wado, waxaa jiro sharcigii maxalliga property law waxaan yiraahdaan laftarkiisa waa jiraa. Marka shuruucdii baan hadda xoogga saarnay, iyo in wasaaradda laftarkeedii shaqaalaheeda capacity-geeda la dhiso oo training la siiyo oo dhanka ganacsiga. Marka arrimahaas aan ku wadnaa hadda. Runtii maxaa la yiraahdaa 2 sano ka hor wadankan xaaladiisi waa ka duwanayd xaaladda hadda uu taagan yahay. Hadda waxaad moodaa in maadaama shuruuc badan la fuliyey, wasaaradda ganacsiguna ay hawlo badan ay qabatay, sida oo maana shirar badan ay dadku ay u qabatay ganacsata Soomaaliyeed, ganacsata ajnabi ah, shirar badan oo caalamkan ay ka qayb gelisay ganacsada Soomaaliyeed. Saa la socotid anaga hadda waxaan duraad dhaweyd waxaa ra-iisul wasaaraha uu soo saxiixay ururkan kumaysa la yiraahdo, ayuu ka soo saxiixay si aan qayb uga noqono oo ku saabsan ganacsiga bariga Afrika iyo isu gudbaayay. Marka ganacsigu hadda waa sii kobcaya, waxaan rabnaa inaan shuruucdii waxaan wadnaa dafkeedii oo ku saabsanayd inaan qayb ka noqono WTO. Caqabadaha taagan oo aan isleeyahay hadda waxaa weeyaan in maxaa la yiraahdaa horta shuruucda dhiman la dhamaystiro oo si adduunka ugu dhiirado sharcigii maxaa la yiraahdaa maalgashiga waa la saxiixay, guddi baa loo sameeyay, guddiga maalgashiga la yiraahdo oo wasaaradaha qayb ay ka yihiin, dhaqaalaha ay ka yihiin. Hase yeeshee waxaa jiro sida la socotid inta badan wadamadan ama adduunka duu wax maalgashanaya wuxuu fiiriyaa siyaasadda wadanka hadday degan tahay iyo security-ga ayay fiiriyaan. Marka inta badan waxay ku weydiinayaan inay nabadgelyo jirto, nabadgelyadaas iyo mana infrastructure-ka wadanka uusan weli hagaagsanayn oo dekedihii aysan wada dhisnayn oo wax soo geli lahay. Marka waxyaalahaas badan hadda xoogaa maxalliga caqabadaha keenay. Waa tahay wasiir adoo mahadsan, aan raaciyo waxaa kaloo jira in caqabadaha ku horgudan ganacsiga Soomaaliya iyo maalgashiga intuba ay ka mid yihiin arrimaha ku saabsan amniga oo aad ogtahay runtii inuusan ahayn mid hagaagsan hadday ahaan lahayd magaalada Muqdisho iyo hadday ahaan lahayd gudaha dalka oo dhan. Sidoo kale waxaa iyana jira in hay-adaha dowliga ahi aysan sidii loo baahnaa u dhisnayn iyo la-aanshaha shuruucda ganacsiga ee la rabay inay nidaamiso ganacsiga Soomaaliya. Mar kale mahadsanid Guutaale. Wasiir, maxay yihiin siyaasadda iyo qorshayaasha ku aadan kobcinta dhaqaalaha iyo maalgashiga Soomaaliya?
adduunka ururada jira ururada ganacsiga jira adduunka inaad qayb ka noqotid kuwaasaa manaa ugu muhiimsan mid kale oo ugu muhiimsan oo wasaaradda ay sameysay aan rabaa inaan kugu daro oo ah Somali Bureau of Standard waxaan yiraahdaan oo quality-ga waxa la keeno way dhistay guddi bay dhistay oo shan xubnood ka kooban guddigaas ayaa ka shaqeyn doona tayada la keenayo alaabta laftarkeedii oo waddanka ay soo galayso marka arrimahaas yaa maxallada ay wasaaraddu iyaduna ay sameysay aad buu maadsan yahay kaasina wuxuu ahaa wasiir dowladda wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Daahir Cabdi Cabdullaahi oo marti noogu ahaa barnaamijkeena tubta nabadda hase yeeshee bal intaynan u gudbin qaybaha kale ee barnaamijkeena aan dhageysano qaar ka mid ah dadka reer Muqdisho oo ka aragti dhiibanaya sida loo horumarin karo dhaqaalaha Soomaaliya anigoo ah Maxamuud Xaalad Soomaantar kana mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ganacsiga horumarintiisa waxay ku haboon tahay marka hore in amnigu uu muhiim yahay in amni la helo markii amni la helo ganacsigu waa fufurmayaa wuuna socon karaa ganacsigu marka wuxuu rabaa inuu helo amni horta magacaygu waa Nasiix Maxamed Yuusuf ganacsiga waxaa lagu horumari karaa iyadoo dowladda iyo shacabka israacaan bacdina soomaalidu inay garab isisiiso magacayga Firdawsan Noor Maxamed yaani ganacsi waxaa lagu bilaabi karaa laguna horumari karaa awalan horta dadka inay israacaan yaani qof walbana aragtidiisa way dugan tahay yaani la isku arag darsado aad bay u mahadsanyihiin kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibanayay sida ugu haboon loo horumarin karo ganacsiga dalka Soomaaliya welina dhegeystayaal waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijkeena tubta nabadda oo ah barnaamij uu soo saaro xafiiska kaalmada qaramada midoobay ee Soomaaliya waxaana weli inoo soo socda qaybihii kale ee barnaamijka hase yeeshee balan markan eegno agaasimaha guud ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed Cabdi Abshir Dhoore oo isaguna ka hadli doona xaaladda dhaqaalaha iyo ganacsi ee Soomaaliya aad iyo aad walaal mahadsan tahay Soomaaliya sala socoto ganacsigu waa halbowlaha nolosha waddanka Soomaaliya wuxuuna u baahan yahay talaabooyin ganacsi oo horos u soo maray oo runtii ganacsanada tada ku filnayd oo kaligood ay la ku faayeen kacayeen oo maashan ay ku soo gaarsiiyeen laakiin mustaqbalka dhow ganacsiga Soomaaliya haduusan helin dhowr talaabo waxaa dhici doonta in ganacsiga naftirkiisa oo noqdo wax aan dee lagu badbaadayn oo Soomaalidu dee ganacsatada u shaqeysa inteeda badan saa darteed waa dan guud oo naga dhexeysa waxaana ka mid ah waxyaalaha loo baahan yahay waqtigan dhow in aan wax wada qabanno guud ahaan Soomaalida ganacsata iyo dowladeenaba in Soomaaliya aysan noqonin waddan wax laga iibiyo ee aan waxba asagu iibin waddanka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay in talaabo wax soo saar iyo wax dhoofin ah ganacsigeena lagu soo kordhiyo maxaa hortaagan waddanka ganacsigiisa wax soo saar laga sameeyo saddex shay baa hortaagan waa marka koowaad Soomaaliya waxay u baahan tahay suuqyada adduunka shuruucdiisu waa isbedeleen inta aanagu dagaalada iyo dhibaatada ku dhex jirnay saa darteed shuruucda wax dhoofinta caalamiga ah iyo nidaamka dijitaalka ee wax lagu dhoofiyo waxay u baahan yahay horumarin ganacsatada Soomaaliyeedna kuma filna ay waxay u baahan tahay wada shaqeyn dhinaca dowladda ah wuxuu u baahan yahay ganacsiga Soomaaliya si wax loo dhoofiyo quality-ga wax dhoofinta ama international standards-ka caalamka wax lagu dhoofiyo in kor loo qaado haddaan waddankan laga furin xafiiskii standard-ka ama tayada waddankan wixii ka soo baxay in lagu cadeyn karo inay yihiin wax bini'aadamiga kale ay cuni karaan ama gadan karaan waxba ma dhoofin karno waana wax u baahan in wasaaradda qorsheynta ama wasaaradda ganacsiga ama wasaaradda maaliyaddu inta laga wada hadlo standardization office laga furo waddankan wuxuu kale u baahan yahay ganacsiga anaga maanta waxaan ku tilmaannaa wax yar la dhoofiyaa wax yar la dhoofiyo waxaan dhahnaa waa ganacsi tahriib ah dadkuna waa tahriib ganacsiguna waa tahriib waayo Dubai marka la geeyo baa ganacsigana cid kale inta naga gadatay magacooda ku dhoofsata sidaa darteed waxaa loo baahan yahay wadamada saaxiibada ee Soomaaliya la tahay in lagala hadlo kana caawiyaan
dadka Soomaalida ganacsatada ah inta ay ka gaarayaan talaabooyinkaas waxa naga inay dakada xamar ka qaataan ayaguna equality iska baaraan wadamada aan wax dhoofinayn marka ganacsigu talaabooyinkaas inuu aadaa la raba ganacsigi wax la soo daabulaa wadanka la keenay wanaag halka ma aha ganacsiga wada shaqayn noocee ah ayaa marka in kala dhaxeysa dawladda Soomaaliya marka ay timaado horumarinta iyo agaasimida hawlaha ganacsi maxay tahay taageerada aad uga baahan tihiin dawladda Soomaaliya walaal macaan sala socota dawladda Soomaaliya dawlad barashaan wali ku jirnaa dawlad nimadii way luntay runtii lugideed cid lagu aaday inama Soomaali un baad maartay dambiga iska leh laakiin talaabooyin fara badan oo dowladnimada u baahan baa weli waxay ku jiraan kaca oo kufa oo dhinacii dowladnimada loo socdaa laakiin weli waa qabyo shaqadii dowladnimo oo hadda anagu dowladda waxaan ku eedeynayno maxay waxay u gaar laadahay ma yaalaan waayo Soomaaliya oo dhan ay dowladani ka duntay hayeeshee waxaan rajaynaynay in degdeg xafiisyada Soomaaliya dhan ganacsi ku noosha arrinkaas waa arrin muhiim ah madaxweyne xafiisyada dawladda yimaada oo aniga kula hadlaya aan inta hor fadhiisto u sheegin Soomaaliya maanta waxay ku nooshahay ganacsi wasaaradda ganacsiga waa inay noqotaa wasaaradda ugu tayada fiican Soomaaliya waayo dadka anagu maadaama ganacsada yihiin anagu dadkeena u heelinayna waa in wasaaradda danahoodu ku xiran yihiin ay noqdaan wasaaradda ugu muhiimsan wasaaradda ganacsigu waxay ku jirtaa wasaaradaha ugu budgetka yar xukuumadda Soomaaliya wasaaradeeda sida darteed wasaaradda ganacsigu ma heli karto dad tayo leh oo wasiirka garba istaaga oo mushaar ku filan ay siiyaan oo la shaqeeya lana falgali kara ganacsiga Soomaaliya meesha la rabo in la gaarsiiyo ugu dambeyn agaasimo maxay yihiin marka qorshayaasha ay sameynayso rugta ganacsiga Soomaaliyeed si ay kor ugu qaado hal abuurka ganacsiga Soomaaliya walaal aad u mahadsan tahay Soomaalida qof walba Soomaaliya anaga xogta aan hayna waxa ay tahay Soomaaligu ama dalka ha joogo ama qurbaha ku noolaado maskaxdiisa mar haddii uu da'diisa 30 sano soo gaarto ganacsi ku xareysan dadka Soomaalida waxaan dhahnaa adduunkan ka gadnaa dhaqan ayay u leedahay Soomaalidu ganacsiga wax la baraayo maba ahaba aniga kula hadlaya waxaan tagay South Africa Johannesburg gobolkaas aan tagay waxa naga codsadeen maamulkaasi in ganacsatada Soomaalida South Africa degan aan la hadalno oo dadka madow ee South Africanka ah ay la shaqeeyaan ganacsatada Soomaaliya si ganacsiga uga bartaan sadarteed Soomaalidu dhaqan ahaan ganacsiga waxay u leedahay halabuurka ganacsiga waa dhaqan dhigooda ku jira wax la baray horta ma aha laakiin waxay u baahan yahay dhirigelin aad weyn waxay uga baahan yahay ganacsatada waxay sata waxay uga baahan yahay dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada jaamacadaha wadanka in la abuuro golayaal ay isugu yimaadaan hal abuurka ganacsiga dhalinta yar iyo ganacsatada waaweyn ee maanta ganacsigooda shaqeynayo wadanka iyo rijiga dadna ka shaqeynaya golayaashu waa jiraan mid kamida waxaa la qabtaa 30 bisha aadan uga mahadcelin dhalinyarada Soomaaliyeed ee abaabulay maalinka u dambeeya bil walba waxay ku qabtaan hotel ku yaala magaalada meeshaas isugu wacan da'yarta ganacsiga xiseeyneysa iyo ganacsatada waan tagaa waan ka qayb galaa qolkan aan fadhino bil walba oo ogos ah sanadkii waxa la isugu keenaa maadaama qurbo joogta fasax ku jirto dadka qurbo joogta ah ee fakar ganacsi haya iyo ganacsatada hadda ganacsato qolkaani ku shiraan warbixin ballaaran ganacsi aan wadanka siina sida darteed Soomaaliya tayadeedu waa ganacsi halabuurka ganacsiga dhirigelin xoog loo u baahan yahay runtii ganacsigu runtii wadan kasta oo aan naga tagno waxaan la fadhiisanaa qurbo joogta dhalinyarada halabuur ganacsi haya laakiin aan lacag haysan wixii aan u aragno in maskaxdooda ganacsi oo sareeyo lacagna laga sameeyo karo halkaan inoo ugu yimaadaan ganacsatada waaweyn aan barnaa mashaariic waaweyn ka soo baxda oo maanta magaalada ka shaqeynaya oo sida ay ku bilaawdeen ay sidaas ahaayeen qof walba Soomaali waxaan ku dhiirigelinaynaa hal dhumanin fakar ganacsi hadda haysid oo hubto in lacag laga soo bixi karo anaga noo imaane ganacsatada xoolaha haysata anaga kugu xiriirayna maanta bangiyada dadka wax deymiya jira waa suuragal fakarkaaga in ganacsi laga abuuro aad buu maadsan yahay kaasina wuxuu ahaa agaasimaha guud ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed Cabdi Abshir Dhoore oo isaguna barnaamijka nagala qayb galayay waa taay dhageystayaal markana anagu soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka bal aan eegno dhinaca wararka barnaamijka
هيدا قحطيه أوقع بالسنة قرر ماذا مدوبي يه أناش سيارة يا شاكتا إن يدا الله شغيني سد دولة الصومالية يه يدا أي أو إم ذلك الصومالية الوسعلي إلا يه بغالي صدني شن روح أو قحطي الصومالية كوا سي أو كسر نقدي ذلك يمن هيدا يا حسي إن ذات كاسين مركي كسر دجن مقالة مقدسه لسيي أديجو أي كم ديهين هوي تلالك الدويشة عنتو بيو يو ولبا جديد أي كو آذان قابها أي دونيان هاي أدى قحوتوغا أقا بلسان دالكا نوروي مركا مقعيدا لسوغا بيالو يقانوه NRC يا شاكتاي إن إنكا بادان لابا بقولي أفر كون أو روح أو براكعيال أحسي حوغ أهلوغا ساري قابيهي أي كون نولايين وحين أغو باقدي دولد دا فدرالكا أهي سوماليا إن لدورو حقوق دا موادنين تاي أوليهين إن أي هلان هوي هيادا يا سيدو كلا شاكتاي إن داد كلاغا ساري حريها براك عياشاي او بدايهين دومر يا عرور كواسي او با هاني لدورو وا تاي لغيسيال مركان لعان او بايرنو لنعي مدى دالادا برنامجكا وحا ماانتا برنامجكا مركالا مرتين لوغوا فنانا دا دادا ير سعديو سيما محانكو همين احتادا محانكو هرتوكو يبشي محانكو هليلي وايي محانكو همين احتادا محانكو هرتوكو يبشي محانكو هليلي وايي محان مركو صعدكو الساقي محان مرتسي حوايي محاكي هيلي هيلي حاكي waxaan filayaa inaad si weyn ula dhacdeen codkaasi macaan ee fanaanada Sacdiye Siman waxayna gabagabo wahayd barnaamijkan YouTube tanabada oo todobaadkan ay markala halkan idin kala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fadma Shaq Cabdullaahi Aadan fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajinaya bogga ee Facebook ku leenahay ee YouTube tanabada hayashay markan u diyaar garowba qaybtii ugu dambeysay ee qadadka taleefannada oo naga soo wici kartaan taleefan nambarada idaacadaha barnaamijkan aad ka dhageysanaysaan si aad u lagaysato barnaamijka YouTube tanabada kala soco mobilkaaga smartphone qaybtiisa Play Store aabka tubta nabada halkaas oo aad ka leeysan karto dhammaan ba qaybaha barnaamijka tubta nabada.